waxaa la rabaa haweenka la tuqan inay ogaadaan ninku waa shimbir oo kale, shimbir, shimbir waay. Shimbirtu markaad ku orodid oo isla xoog ku qabo uu sii cararaya, xoogaa hadalka u dabicaadna, gabar yahaydna ninkaada u dabicaya xoogaa hadalka, waa shimbir. Shimbirta sacabkaana waxaa loogu shubaa miraha sacabkaana saana la dhahaa, markaasay sacabkaana intay ku istaagto ay miraha halka ka cunaysaa, shimbir oo kale waay. Saaqa, saaqa camaha u dhe, kaala cunde, kaala cunde, si wanaagsan u cun, u isdaciif. haween ragu waa adaadag bay u saaxiib yihiin, laakiin yaa daciifiya, waxaa daciifiya waxa weeye dacfiga haweenka iyo jilicsanaanta haweenka. Ninka ninka ugu adag jilciya, marka jilciya, jilciya waa inaad jilcisaa, saan dhahay marka shimbiro kale leh. Marka shimbirta aad ku boodi oo isaraad xoog ku qabo kaa biidaysa waa kaa cararaysa, marka xoog iyo balaayo muran isticmaashaa meel kaloo fiirinaya, meel kaloo aadaya waa ankaarayn. Marka saan u dhe, saan midhahan halka ugu shub jacaylka. Tan marka shimbirta halka ku istaagaysa, tanna waa gurubsanaysa, miraha halka ka gurubsanaysa, saa dhe marka war usu dheelitira nolosha.